أريمه جريه الدمية وحكم هذا بالودة بالودة يا كم هذا بريق ورا رجع قرا لقو شيء كشري لكني من كوال سيسو قاري باله رجع دوم أربعة بالودة شرته بالودة سنو عيدون تانوت نجيم كقاعد كي سجائر كون با إنه علامة سن لكن بالودة بدن باشيرة لكن يقع أوفل كيا بالودة سي خيره يدوم ساعة وأنا لو دوقي هاي وأحيى بعض صبابه والدة طب كمان تكحرن على شيء ده أما من تلوس بتلا ده كحرن مركي ده خاطيرته أي ترى كوبين بقول كي بس عشان يلح شاد بوالي أفر كم إذا هم بعض الردي عادي جها قبا كم تيسف ليسكو حبة ده واحد نقول نغانو هريد تيجي أما تي هدا هاي ده أبتياش أما أبياش كسو وريكتي and يوم حلمي ده gabi geedaba afar mid oo qura ka soo haray 69 waqad 17 markuu xidnaado qofkuna waxa laga yaabaa inuu caadi iska noqdo haddana majinta waraas markuu cuno inuu ka dhigo waa sababta keentay dadka ku xiran meelahaas inay rag u badan yihiin waa sababta keentay inay rag u badan yihiin waa sababta keen waa sababaha furriinka furriinka waxa sababa qaadka waa maqlaysay maano youtube-yadu ku jira nin maxkamad joogay oo leh muddo yar gudaheed waxa noo yimi 106 reero ishaaya 100 kibaanu kala furay buuri 60 kiina waanu isu muslaxnay iyaguna waa soo noqonayaanu marka waa in la fahmo arrimahan inuu ka hadlayno inay tahay reeriheen iyo dumaya mujtamaceenu hadii inta isfuraysa ay ka badato inta aroosanaysa mujtamaca soo baabaya meesha muddo yar oo kooban 106 qoys أي محاكمة تجين إيه بقول كيس فرن هذا ما لينسا ومشكلة مقالي وبربورية عقلي جبا بربورية مركه هرة مقالي وبربورية قويس كي أي بربورية أو ده قويس كي مدرس نانا يو كده من ورقة على خلق هذا نيا حسوب حيا إنت حسوب هيرو إس فرن وبد كيو الله كده يعمل يا كبر ده الله كده يعمل سو مقاهي فرن إسا أمسو غفريسان إسا خير ومدن مجتمع وبابا يا مركه waxyaabaha dumiyay ee reereena dumiyay ayuu wuxuu kaga jiraa safka koowaad balwadu arinta iyada dawo kale ma laha waa in horta loo ogaado sheegay inuu xaraan yahay duqofku iska daayo maalmuhu cunay laakiin waa laga toobad keeno laana waa xaraan qof xaraan cunay weey sheyga labaadna waa in la joojiyo mabdiiyan waa in la joojiyo diiniyan waa in la joojiyo balwadu waa baabiye wax Alla wuxuu dhisaa ma jirto ma ogtihiin waxay oranayaan qaar baa oranaya dad baa ka shaqeeyso masaarif ka soo gashaa runtii nin sheekha baa khayr laa siiyo kelmadda su'aashaasi wanaagsan uga jawaabay wuxuu ku yiri guryaha la dhisayo gabadh baa waxay keentaa yaro cunto oo baasta ah iyo bay keentaa dhowr marduuf oo jaada soddonkiina ka shaqeynayba milmijin bay ka iibisaa iyaduna waxay ka heshaa xoogaa dhowr boqol bay ka heshaa ama masaarifti reerka ka heshaa soddon reerna way masaarif tirtay hal reerna masaarif bay heleen marka ma faa'iido inuu ku qabnaa kuwa ka shaqeynaya laftooda ma faa'iido ay ku qabaan mise waa qasaare waa qasaare haddii hal reer masaarif helay soddon reerna dumeen waxay reerkan ilaahay subxaana wa tacaala meel ka rusuq wanaagsan ka siinayaa man taraka lillaahi shay'an awadahu lahu khayr minhu qofka ilaahay dirti shay uga taga ilaahay wax ka khayr badan buu siiyay inuu ka tagto soddonkii reerna ay u badbaadaan reeriye masaarifti